shirweyne wadada sheeg gudoomiyasha degmooyinka iyo gobolada koonfur galbeed oo yahay qaban qaabada wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladaha hoose ee dawlad goboleed koonfur galbeed oo kaaladaasa hay-adda USAID iyo waliba uu maalintii saddexaad isuka dareeray magaalada baydhabo ee gobolka baay walibana shirka maalmo usa dareere la iska wadaarsadaha ee iskaaladowka dhinayada amniga dhaqaale horumariyowka iyo ninka wada qayb qaadowka xaqiijowka amniga degmooyinka koonfur galbeed shirka oo geegla ka marta qaaday wasiirada wasaaradda qorsheynta maaliyadda caafimaadka walbarashada diinta iyo uqaafta iyo mas-uuliyiin kale walibayo habandhigeena walqabad shaku eedan gaarsiyowg adeegyada dowladda degmooyinka haana ku mida gudoomiyaasha degmooyinka iyo anku horeyn meelo ku hadale maadnaga wasaaradda qorsheynta maadnaga wasiir horta hay-ado langwal weydiya oo registration weydiya ma jiraan ansaar qaba hay-ado madaxa deegaan nidaamka dowliga sida IT wasaaradda qorsheynta yaa la kafadaa in sida document shahaadada sida ka qaada cashuurta dowladda unma una shuruud dowladda ma qaadaan wasaaradda la kafada wasaaradda baarinta kuwerta $500 ka degan jiray $500 ya registration shoo madaxa deegaan wasaaradda qorsheynta amarku biyaasi wasaaradda baarinta qaad jirtay hoos la siisay la qabsada ma hayeri gudoomiyaasha waxa way wakiiladii dowladda ee shacabka wakiilanka siin koosay hay-ado markii isaga wasiirka qorsheynta taa hooliya dhamaayto walaay dhoosheento oo bay leeyahay muxuu ahay qorshihi sheenta yacni hala kulanto yani muxuu ahay caalamka walaa qowdada qowata mashaaricda sheenta ada way war fulinataa fulinta waxa way gudoomiyaasha degmooyinka iska leh wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga horumarinta dhaqaale dowlad goboleedka koonfur galbeed axmed madow nuuno iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo uqaafta dowlad goboleedka koonfur galbeed saalax shariif siidka iyo si wada jiray meelasiin ku hadalay eedanka faraxsana meelahay gudoomiyaalka degmooyinka iyo gobolada koonfur galbeed soomaaliya oo ogna duruufta iyo culayska ay ka shaqeeyayaan eedasiin ka mahadnaqaana may rajeyna haddii ilaahay ra soo kalna iskaalmaysado reegay may rajeyntay kuyay kulanka dhalaasa kulanka kheyra dhalaale rajeyna markan kulanka may rajeyna haddii ilaahay kulanka kheyr badan ku baho la iskaalmaysado wanaag badan ha qabada may ogniina deegaanka uu ku nool yahay deegaan eedan faylo eedan barwaaqo badano jannada Soomaaliya ka tilmaama jiray baydhowo jinaa iyo wiidun haysan iyo beero un haysan iyo naxmada may la raay may rajeyna insha Allah inta ku faa'iideysanan isiin hormuudka naga tan ne hal digma ama laba digma oo masalad u ah xuduran tagnay laba jeer saddex jeer amal baahiyada bakool en aan dadkii soo wareysanay maamulkii en shacabkii iyo qaybaha kala duwan ee bulshada en waxaan noo soo baxay waxyaab badan oo wax ku leh en xudur waxay ku wanaagsanayd markaa waxa isku dhex jiray en waxay dhahan 3-in-1 een magaalooyinkii Rabdhowr iyo Teeglo ay joogan een gudoomiyalkooda ay joogay imaamulkii markaa waxaan noo suur gashay in oo bakool xudur tagitaankeeda aan helno baahida guud ee bakool een shanteeda degma aan heli karno ayaan een ka dhaxalnay waahayna dhatadii waa la qoraa waa la dejinaa kadib waxaan noo suurto gashay inaan tagno Baraawe aan soo joognay een baahiyadii Baraawe aan soo aruurinay een madaxweynaha noo fureeyba een baahiyadii aan soo aruurinay een aydan waheena marka waa gaari weynay coronavirus ki iyo waxyaabaha imaaday dadkii isuma keenin karin si oo waxaan u sameeyney si oo een ha waxaan u sameeyney online oo interview aan la yeelanay gudoomiyaha aad noo caawiyay een aan la yeelanay su'aalo iyo aan weydiinay baahida guud inaan gudbino baayna waxaan een dooranay oo markaas noo suurti gashay inaan tagno baydhowo oo laba jeer aan ku qabanay iyo Dinsoor oo hal mar aan tagnay aan noo suurti marka meeshaas waxaan nooga soo baxay baahida guud ee koonfur galbeed oo ka imaaday dadkii dokumentiga hadda naga dhacay oo 3 sano ahaa een daruufo jiray waagaas awgood ma suurti gelin in dawladda ay tagto een degmooyinkii ayna ka soo aruurisay wixii markaas lahayay ayaa dokumenti laga dhigay
waxaan lagu seelay badi baahida markaas jirtay oo ahayd emergency abaarihii jiray hadda laakiin waxa xoog saareyna in dokumentigaas uu noqdo dokumenti horumarin waxa yiraahdaan economic development ee xoog aan saarno sababtoo ah hadii aan rabno inaan ka baxno daruufahan iyo baahidan faraha badan oo isku filnaasho la gaaro waa inaan xoog saarna waxyaabaha hodanka aan ku nahay oo ah wax soo saarka aan haysan oo emergency-gan aan ka gudubno walbana iyo kubar biyeena doorkii ka qaadadahayeen wasaaradoosho gaarsiyowga adeegyada dawladda ee bulshada Mr. Maxamed Nuur warbaahinta dawladda goboleedka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo.